السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دو ارتي 10 امتحان ماده حسابته وحان كسو دخ جيرني شابتر 1 ترونومتري وحان هلكان غلينا دبل انجل ايدنتيتيز دبل انجل ايدنتيتيز ايرنا هلكان ان غلنا دبل انجل ايدنتيتيز اوكي دبل انجل ايدنتيتيز محليه دبل انجل ايدنتيتيز اوكي دبل انجل وحا لغه ودا وا انجل كي اول لبا لاباي ماشي لبا انجل اولي ديفرنتي اهايين هدا انجل كي اسقو لبا لو دفناي ولا لبا لبا مارك انجل كي اي اسقو لبا لو دفنا معناه وا لبا اي لو اسكو دري cos 2 a y macnaha cos a plus a oo kala way marka saani noqonay qaacidada okay marka cos 2 a ayadu waxay leedahay saddex qaacida ay leedahay cos 2 a waxay la mid tahay cos square a minus sin square a marka la waxay la mid tahay 2 cos square a minus 1 marka la waxay la mid tahay 1 minus 2 sin square a mar mid ku haboona marka soo lagu shaqeeyo okay sin ta laakiin halkan qaacida ay leedahay waxay la mid tahay 2 sin a cos a ay la mid tahay tangentiguna wuxuu la mid yahay 2 tan a oo loo qiyo 1 minus tan square a marka intaano qaacida waxa isku yiraahda double angle identities okay marka aad ka fiir markii la proof waxa laga soo proof compound angles hada hadii aad cos a plus b meesha b ay waxa ku bedelay kadibna 2a kadibna waxa sameeyay waa furfuray qaacida a plus b ama identity qaacida samka ay furfuray kadibna saana ku soo baxay saamray ku soo baxda kana la bedela kan waxa la mid cos square waxa la mid sooma 1 minus sin square yaa ilaa ma istaa ku bedeshna xiliya ama ta cos electric sin electric ay bedelay waxa ku bedelay sin tan bedelay waxa ku bedeli kartaa 1 minus cos square kadibna labadan qaacida ay ku soo baxay sin tan sidoo kale ayaa proof oo meeshii a sin a plus b waxa ku bedelay b booskeeda a ku bedelay kadibna waa furfuray saana ku soo bixin tan tan waa la mid meeshii a tan a plus b bi booskeeda a ku bedelay ila waxa laga rabaa angle kilo laba laba ayaa laga rabaa kadibna qaacida ay ku shaqeeyaan ay ku soo baxay marka proofkeedu aad u fudud yahay okay marka waxaan rabnaa inaan example iska ayaan halkan galno saddexan qaacida waxa iska cos halkan qaacidana waxa la sin halkan qaacidana tangent iga iska marka waxaan gelinaa example xiga ayaan gelinaa okay okay marka waxaan gelinaa example 1.10 ayaa gelinaa aad iska fiir waxa la yiri given waxa haysataa cos theta in limit 3 of 5 sin theta waxa la yiri waxay ka yartahay n zero ay kartaa macnaheedu waa minus okay find the source sin 2 theta cos 2 theta iyo tan 2 theta saddexda waa laga rabaa inaan soo saarto okay marka maxaan sameeyaynaa okay marka horto intaan gelin aan raadin kuwaan kuwa waxay u baahan yihiin mid walba waxay u baahan tahay in la helo sin iyo cos in la helo u baahan tahay marka cos waa haysana sin ayaan soo helinaa marka anagu isticmaalayna qaacidadii caanka ahayd oo Pythagoras identity li jiray oo ahayd sin square plus cos square equal 1 qaacidada ayaan isticmaalayna marka waxaan leenaa meeshaan sin theta ayaan soo raadinaynaa waxaan leenaa sin theta waxay la mid noqon kartaa square root 1 minus cos square theta qaacida isticmaal markaas hadii sin ka maqan tahay 1 minus cos square ku yiri square hadii cos ka maqan tahay inta sin imaahay markaas saas la waa kuma maadaama la guri sin theta waxay kartaa waxay ka yartaa 0 inta minus ka raasi kadibna ku bedelaynaa waxaan leenahay square root waa minus waa 1 minus inta waxaan gelinaynaa 3 of 5 square kidiin maxaa noo soo bixi doona aakhir waxa ku soo bixi doona marka minus 4 of 5 minus 4 of 5 ayaa ku soo bixi doona okay soo ku soo baxad inta 28 28 halku dhufa 9 kaas ka jar waxay noqonaysaa 16 hoos 28 waa ka saari 4 of 5 waa kidiin minus ka ayaa ku sii dhacay okay inta marka hadda waxaan soo raadi karaa marka cost iyo sin tii waxa dhawaa raadi karaa marka hadda okay marka hore waxaan soo raadinaynaa marka sin 2 theta ayaan raadinaynaa marka hore raadida waxaan raadinaynaa sin 2 theta ayaan soo raadinaynaa okay okay tan waxna loo diray maaha laakiin waa ku gaarayna sababtoo ah kuwan ma heli kartaa adigu sin aan helin marka hore marka waxaan raadinaynaa su'aasha koowaad oo mid aan ka jawaabayna oo ah sin 2 theta ayaan raadinaynaa sin 2 theta waxay la mid ah qaacidada xasuus waxay la mid ah 2 sin theta cos theta ayaan la mid ah kadibna waa kuba bedelaynaa marka kuba bedelo haddaa ku bedelaysa maxaa kusoo baxa 2 iska soo qaada bracket for sin meeqa kusoo baxday minus 4 of 5 labo sin of cos theta meeqa haysta waa 3 of 5 okay sareeya aanu isku dhufo laba afar ku dhufo waa minus 8 minus 8 3 ku dhufo waa minus 24 oo la hoos dhigay okay shan shan hadda isku dhufatana waa 20 iyo shan okay marka jawaabtu dambe waxay ku noqonaysaa minus 24 la hoos dhigay and 25 ayay ku noqonaysaa okay marka jawaabtu intaas ay la mid tahay okay jawaabtu waxay la mid tahay minus 20 iyo 4 la hoos dhigay 20 iyo shan ayaa ku soo baxday okay intaas ayaa ku soo baxday okay kadib waxaan gudbeynaa cos ayaan rabaa inaan gudbo oo hadda waxaan soo saaray sin 2 theta ayaan soo saaray waxaan u gudbeynaa cos ayaan rabaa cos ayaan u gudbeynaa cos ayaan u gudbeynaa okay
كوس أيام جود بينه كوس قاعدين بدل استعمال كنا صدق حتى عدم ذا استعمال كريم جوا ولكن مثل كوال بيسيك اسك استعماله عندها هنا كوس تو ثيتا وهي لميتاي كوس سكوير ثيتا ماينس ساين سكوير ثيتا تاسع اسك استعماله هنا أوكي كده نو هو بدرنا أوكي كوس ميقان استوى تيرو فا فايف سكوير غره والسكوير غره نعم دام سكوير سالي ماينس sin meqa istaa yadana waa minus 4 over 5 minus 4 over 5 square gare yadana okay kan hada square gare wuxuu noqonayaa nine loss dhigay 25 minus kan dil square gare wuxuu noqonayaa minus ku waa 16 over 25 labada kala jar marka 9 ka jar 16 waa 7 soo baa waa 7 over 25 oo minus waa 7 over 25 oo minus marka ka soo akaa soo baxay 7 over 25 okay 7 over 25 ayaa ku soo baxay oo minus ah marka jawaabtu u dambeeydo intaas ay ku noqonaysa okay hadda waxa soo saartay meesha waxa soo saartay cos ayaa soo saartay marka waxa ku dhiman ina gasho okay waxa ku dhiman tangentiga bas ku dhiman tan ayaa ku dhiman tangentiga asna waa raasiinayna tangentiga isagana waa raasiinayna okay isagana waa raasiinayna okay isagana waa raasiinayna tangentiga okay asaga si fudud anagu waa isticmaali xitaa double angle identity anagu waa isticmaali xitaa waa soo heli karnaa oo waxaan isticmaali karnaa sin maadaama fiiri tan theta ay la mid tahay sin theta oo loo qaybiyey cos theta tan 2 theta waxay la mid noqonaysaa sidoo kale tan 2 theta waxay la mid noqonaysaa sin 2 theta oo loo qaybiyey cos 2 theta qaacidda isticmaali kartaa taas isticmaala anigu aan is dhibin oo aan tii kale aan raadin okay kadibna ku bedelana marka waxaan leeyahay tan 2 theta waxay la mid tahay sin 2 theta meeqa isoo baxday waxay isoo baxday minus 24 loss dhigay 25 okay kadibna waxaan leeyahay loss qaybiyay cosna meeqa isoo baxday cosna waxay isoo baxday minus 7 loss dhigay and 25 okay kadib maxaa dhacay meeshan 25 iyo 25 waa cancelaya 25 iyo 25 isla baxay maxaa meesha dhan kaaga soo haray meesha dhan waxaa kaaga soo baxay marka waxaa kaaga soo baxay ugu dambeeya meesha dhan waxaa kaaga soo baxay minus minus ma isla baxay marka waa 24 loos dhiga 7 24 over 7 okay jawaabtu dambeeyda intaas ayay ku noqonaysaa waa 24 loos dhigay 7 okay marka example kan intaas uu ku og yahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh